بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونكسن داود يال ميل وبادوكتان كوسو دوادا ووركة باهين تيفي قد بدا عدكو داود دونتانا وحاكم دا مدحوين فرماجو لكولمي مدحويني وري سوماليا لين لغوتو ميو إنو قيستي ديلال كلادوان ومقدوشة لغو قبتي قرح كدا عين بغلادا بوسا سويو ففاينكا سوابحا يا قرحاس إذا ما أنوح بلودا الهين ولا شيء جاي نيسوق الدونا نما إن كم جلدا مقدسه أنت لو جود الجروبشة بركة سنة رمضان ويسك عائشة إلياس وعدالة دره درت دوجو جوري مجلدا قال كعيو حرونت الجبل كمذوب سراكين مهم وهالشباب وصوغ وصي وحلي لجسود دي مجلدا مقدسه يبرع بذاته فشلنتين يتفاشن دون كلوميسي أنت أسواقار كم إذا قدو بدو وركن وجود أركرن قدو بدن يقوى كل فافسن وديار جروبا warkiyo dhan aan ku bilaawnay madaxweyne farmaajo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa magaalada qaahira ee caasimada dalka masar kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya abdii qasim salaad xasan madaxweyne farmaajo iyo abdii qasim salaad ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda dalka uu ku jiro waxayna labada dhinac ay isdhaafsadeen talooyin iyo waliba aragtiyo wax ku ool ah oo ku saabsan Soomaaliya عبد القاسم سلاد حسن أي موجي سيدا ووحن يهي إن سوماليا أي وليكو سي جرتو ديباتو وحنا وكعو صدي سياسيين تا سومالياد إن دانهو دقار كا يهي كهر مريان دان تا قود الدالكا وحا وغو باقي عبد القاسم شعبكا سومالياد إن أي قرب استاغان دولادا وحا وسيدو كرشيغا إن الشباب أي عقبات كو يهين نبادا يحاسلوني دا سوماليا مدحوين فرماجو مدحوين عن سنقان نووي أدوهان سكور سنة دلكا وحنكوض هذا اللي سيدي وحلاقة منكرو أيها اللي قوض هذا سيدا عن روح ما هي لباتا دلكا هاي ستة إيو بابا الله بابي إنا هاي أمدة أيها انكوض هذا اللي إلهي إن لون نقضه وشعبك الصوماليين إلهي ونقضه وددك ددك بابينها يا إلهي ونقضان وإلهي اللبريوه وقرانك اللبريوه وبلايادة إنو نقدو القادو لقبريوه أيان كوضا هذا مدحوين فرماجو هيا كدقي سيهتلو إنك مدحويني وري الصومالي عبد القاسم سلاد حسن وحانا أوبلان قادي فرماجو إن أي قادان دونان تلوين كادتك وحكوول كي أي جعل يهين هورمركا يووليبا دولاد نمادة سوماليا من لغو توما يو إنو قيستي ديلال كلادوان أي لغو سو قبتي مغالادا مقدشو إذا مدى نبسو قيدا يسردوان كاقران كايا هولغالا يكساميين ديك مدى الشيبيسي قبل كبنادر وحايكو قبتين اللاشيغا إنو كاترسين هاي ديقال يهنادا الشباب واركا صباحي حيادا نبسو قيدا أي لغو شيغا إن إذا مدى أمان كاي قعانتاكو سو ديجين xubin ka tirsanaa amniyadka al-shabaab oo ka howlgal jirtay degmooyinka Hilwa iyo Yaqshid ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay xubin amniyadka al-shabaab oo ku sugnaa degmada Shibis eedaysanahan oo ka howlgal jiray degmooyinka Yaqshid iyo Hilwa ayaa lagu tuumayaa inuu ka dambeeyay dilal qorsheysan oo dad shacab ah loo geystay ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay soo saartay hay'adda NISA hay'adda nabad sugida ayaa marar badan waxay shaacisay in gacan lagu soo dhigay xubno ka tirsan al-shabaab dadkan la soo qabtay ayaa wali loo soo bandhigin warbaahinta sidoo kale la maarko iyagoo maxkamad la soo taagayo qarax ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso iyadoo ay ka soo baxayaan faahfaahin kala duwan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in qarax hoogan uu ka dhacay gudaha magaaladaas jugta qaraxas ayaa laga maqlay xaafada ka tirsan Boosaaso waxaana la eegtay gaari nooca ay Soomaalida u taqaano qooqan kaasoo marayay agagaarka hoteelka Juba ee ku yaala halkaas faafayna dheerada ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday gaari uu lahaa gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland
يوسف محمد وعايس دادو حيلي ومري برتمها مغلادة بوساسو غاري غوهانو علوي غانو تيوتل لكسا يا قرحا قبصدي حيلي ومري اغار كاوددا هوتل جوبا وان مغلادة بوساسو وحانا كودا وعماي الى افرا اسكري اوها الى لدى قدوميها سرقالك ترسن لامها امنيقاي مغلادة بوساسو ايا ورباهين تاو شيقاي إن قرحاوها من هذا النوع دولك لغو أسو ووداد لقلية سلمر كان أي قرح داي وررك إنو هيلينو أيا وحاي شيغيان إن حيليغ أو قرح داعيي قدوميها أو سنسارنين غاريغا أسي شي أسكرتي كودا وعانتي وكليا أيا لغو سو ورهم أيا إن أي غاريغا سارنايين أسكرتي كودا وعانتي قرحا أيا وحا لقلية سبيتال كوين مغلادة بوساسو سيهال كاسي لغو داويو وحانا ولي قرحا سي عن كهالين لامها أمنيغا دولت قبلت که بونتلن. ولی وحده سعوتان ورک باهین تیوی. ادامان وحب بلود الله اینا یالشیگی اینا یسوعی دونان. اما اینکه مقاله مقدسه. انت لغو گذجرو بشه برکه سن رمضان. تلیس کبولیس ک سومالیه دیو مامور ک قبل ک بنادر. ایا دیاری ادام گارا. oo lagu talagalay suugida amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ciidamadan la soo bandhigay ayaa qorshahoodu yahay in amniga magaalada Muqdisho ay xaqiijiyaan maalmaha bisha Ramadaan oo wax yar una ay ka harsan yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yiriiso ayaa sheegay in ciidamadaasi ay gaariyaan ilaa 3000 oo askari oo aan wax balood ah lahayn kuwaas oo dhawaan tababar soo dhameystay wili shabakada Baahin TV ayaa nagala socotaan qoyska Aisha Ilyas ayaa cadaalad darro darteed waxay ugu guureen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa magaalada Galkacyo iyo guud ahaan Soomaaliya ka baxay qoyskii marxuum Aisha Ilyas oo ahayd gabadhii 12 jirka ahayd ee dilka iyo kufsiga loogu geystay wqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug qoyskan oo gabadhooda la dilay 24kii bishii 2aad ee sanadkan ayaa ilaahay hadda aan helin wax cadaalada waxna lagu wargeliyay in la sii daayay qaar kamida dadkii lagu tuhunsanaa kufsiga iyo waliba dilka waxna la xaqiijiyay in shalay gelinki dambe ay ka baxeen Soomaaliya qaar kamida dariska qoyska Aisha Ilyas ayaa warbaahinta u sheegay in reer Ilyas ay u baxeen gudaha dalka Ethiopia gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia kadib markii ay sheegeen in aysan ku sii noolaan karin magaalada Galkacyo oo ay kala kulmeen dhibaato ballaaran ka bixitaanka Soomaaliya waxay ku sheegeen saddex qodob oo kala ah koow in aysan ku sii noolaan karin guri iyo magaalo ay ku waayeen gabadhoodii welina aysan ka go'een oor ku taalo xanuun badan oo ay ka dhaxleen dilka iyo kufsigii loo geystay Caaisho burcad badad ku fashilantay in ay qafashaan doon kalluumeysi burcad badad hubaysan ayaa la sheegay in ay maalintii Axad ay la soo dhaafay ay weerareen laba doon oo kalluumeysi oo marayay badweynta India labadan dooni oo ka badbaaday Afduub ayaa waxa magacyadooda lagu kala sheegay Andrea iyo Waliba Taksori Argi kuwaasi oo la sheegay in ay mariyeen meel 280 nautical mile ka baxsan xeebaha Soomaaliya hadalkan ka soo baxay howlgalka ciidamada badda ee midowga Yurub ee ku sugan badda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ilaalo la socotay labada dooni ay iska caabiyeen burcad badada iyagoo watay doon kale oo jimcihii hore ay ka qafaasheen meel ka baxsan xeebaha iyo bartamaha Soomaaliya dhinaca kale madaxa howlgalka Atlantiga ayaa waxa uu ugu digay maraakiibta ganacsiga inay ka feejignaadaan ama ay feejignaan muujiyaan marka ay ku safrayaan biyaha Soomaaliya falka burcad badeedda Soomaaliya ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacay sanooyinkii dambe ee la soo dhaafay mana jirin weerar lagu guuleystay oo lagu qafashay maraakiibta ganacsiga muddadii u dhaxeysay sanadii 2013kii ilaa bishii Maaj sanadii 2017kii laba sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab kuwaasi oo barqanimadii shalay iska dhiibay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa xalay laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Dancada ee magaalada Muqdisho saraakiishan oo magacyadooda lagu kala sheegay Aadan Cabdi Maxamed Aadan Cobe iyo Ford Aadan Maxamuud ayaa u baxsaday Baardheere waxana sababta keentay soo goosashadooda lagu sheegay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Mareykanka ay ku hayaan saldhigyada Al-Shabaab labada nin ayaa la socday baabuur suuqsuuka oo shalay
ay ka soo baxeen magaalada Buule iyagoo ka dibna gaaray tuulada lagu magacaabo Tobacco oo koonfurta ka xigta magaalada Bardheere. Aadan Coobe ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay ururka Al-Shabaab, waxaana jagooyinkaasi ka mid ahaa in uu xubin ka ahaa golaha shuurada isagoo matalaya gobolka Jubbad Hoose. Waxaana sidoo kale Aadan Coobe uu horey u soo noqday madaxa saadka Al-Shabaab ee gobolka Jubbad Hoose. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Gado Sheekh Maxamed Xuseen Al-Qaadi oo gacanta loo geliyay saraakiishan marka ay Bardheere ay soo galeen ayaa warbaahinta u sheegay isu soo dhiibitaanka labadan sargaaliin ay tahay burburka Al-Shabaab ee gobolka Gado oo xusay in ay lafdhabar u hayeen. Dhinaca kale, magaalada Bardheere waxaa diyaarad gaar ah ku tagay isla shalay saraakiil ka tirsan nabadsugada Soomaaliya ee NISA oo ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana saraakiishan Shabaabka ay u soo wadeen dhinaca magaalada Muqdisho oo maqrinimadii xalay laga soo dejiyey gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha Shabaab ee ka soo goostay ayaa xalay la geeyay xarumaha sirdoonka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo iyadoo la filayo in saxaafadda loo soo bandhigo. Warkii waad kala socoteen shabakada Baahin TV oo idinkaga imaanayay istuudiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa nagaynta. Inta aynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantiin daawashada warkayaga. Give me time.